markastayna hawsheena qabsano markastayna la inaanaran markastayna ina qabsamin markastayna hawsheena si wanaagsan u qabnino dadweynaha u shaqeyno yaan la ina dhaliilin dadka adiga ugu weyn yaan la ina dhaliilin war sida yaal hadii laakin ina mariyo gaadigeena saara ما بيسران ليش ثمنه وبيها كويره الليل ساعات لما شقي سوى تكفر عليه بيها كوير بيرت بيها كوير عشان قرروا ها حطها أنا استفدت بيها كويره ولي قلت بيها ساري كده الجنيه بس ما حاك قري ساعات ما هو نكفر ما سكيب بتاع إنسان بيه ما هاي ذيك ولي عليه weli go dirta biyaha ka dhargimaaya hadaan saacadina xitaa ka furay ka dhargimaaya xumba gabadhaas oo biyaha ka dhargimaysa tan horo bislaan lahaa muuskaas wuxuu waa bilaa saacadda iskaga fura biyaha iskaga fura bishu markay soo dhow dhow baynu saacad xidhaynaa aka day tahay algunta wal qoyni taas muuskaas markay bislaanaya wa هاي بعد مو بركي بيهاس هاي إذا حرام عن كاسنا ما هبي بس كبيه ما لا حد ولا دوا لو ذا ليه هاي ويا جراعية يا وكالة دي بيها ويان وكالة دي وكالة دي بيها دولة جان كويان ومحام بركة كده waxa la idin ka doonayaa lacagtii de saacadda bishan biyo badan ma isticmaalee saacadan horta yeegaynaa saacadii war saacadan ku hayaan waxay qortay guriga iska soo gargaa guriga waxa iska soo gargaa midina dad waa weynahay soo biyihii dawladda ma isticmaalo hadaan isticmaalo ma dafa iska soo raayso qofku soo garaacay maxaan guriga ma garaacdayade orod aan markay ku soo shee imika iska orod horta balbar kale ka wada hadli doona baashi yaan eegta horta saacadan eegay waxa kugu soo qortay waraan baan haya waxa soo bal nimka saacadu waxa kugu soo qortay waxa kiin biya horta hadal miyey baatiin waa maxay waxaan aad bilowday soo dinkii idinku hagaagsan ma noqon yee ma dal waxa hagaagsan lahayn ma waa taas eeg bishii hore reedingigu wuxuu marayay 376 dabeedna imikana wuxuu marayaa 854 war ma aan isticmaali biya inta anagu wariya suug suug hada suug hada suug saacadin halkiin bay taagantahay dadaa taagantay ma anaga taagli ma bay soo qorin bay waxba ma waxba ma qorto waxaan ka socdayna waa eer waa eer oo maxaa ka dhaansan waa naqas maxaa cabtaan biyada kama cabnaa anagu ye beerta ma beerta beerta waa kan barkadii baad buuxsateen beerta waa beerta waxaan ka dhaansan mijaroor ka mijaroor tii roobka barkadana beerta iyo barkada maxaa ku waraabisa beerta wanaag kaay meelay gabadha waydi oo u yaad oo shirika wax ka badal oo yaad gabadha oo yaad kaay wuxuu ma qasay bal wad oo een wareede anaga kaay waa wakaaladdi biyaha waa run haye anagu saadinu ay soo jeeso maxaad gabadha ka yidhi gidigaysa tradingu deebo adiga ilaan waan wala hadalnay war ma yaa ku sheego aan ku sheego walaal aniga guriga le haye gabadhu jirikaan wax ka badan anagu kama aanan dhaansan way ogtahay lama beenba ku sheegay islaa u sheegaya bay waa runtiye jeergaan baanu in yarada kolkol habeenkii wax daawan soo jeeday miyey arkay waa majaraarka aan ka dhaansanaa hoostada arkaysina waa majaraarka waa majaraarka beertana arkaysina majaraarka ay waxa weeye waxa tanaysa lacagta inta ay ku qoran intan bal intan ku qoran oo keenay waaye intan waxa tanaysa intan ku qoran oo bal keenay waaye inta waxa taa dawladda lagu lahaado waa bixinayna aniga dawladda ku amaahanayna orodow wabar suuq daaniya yaa maxbaal xumeeyaa xaafada afraad soo degdegaysa yaa waa degdegaysa aga waaba ka naga tawina awu la gudiye waya soo galay waya soo galay ha bal gafur wabaraba alwa labade wala khair maaysan wa maxaa lagu soo ditay ninkan waara wa maaysan akhay bina hasan hasan waxa hadaysa ha en xaafadan
reading nabal ka haydi 1976 bu maray maalintii hore ee aan ka qaaday bishii hore waa waxba kuma kordhin baa soo yuu meeka goor mise kaba goor biyaha way isticmaalaan beertana maalin kasta timaado soo yuu soo ma tibaad iyagoo socdaan oo imaad ilaadeelo anaga guriga kaba dhona de guriga waa lagaale waa tan ku hadlaysa waa ilaadeel oo soo digay qumara waan ka jareynaa oo ka jareynaa waan naga jir miiska ha yimaadaan shar eeg adeero intaan aad sharin lacagta ma bixisan horta anaga lacagta wax buu waxay leeyin baa waan qaan ahayna dawladda inta yar dawladda laga maado dukaan baa wax laga maaday ma aasaaska bixiyay horta dhigaysan waxa taasi dhigays horta beertanaad arkaysid muuska iyo hamoodina qasabada inaan ka waxeyo waa runtii iyo maxay babaygaasi hamoodina ilaahay baa la beeri karaa kan mar ku raab ku daban faastada iyo barkada iyo ka dhaansana jeergaan baa in yar habeenkii aan u soo jeeday waa runtii habeenka soo xulnaa ma soo gashido dhaxna ka soo gali waxa soo gali biiba waa runtii waa runtii saaxiib waa hada hadal jiroor kan saaxiib tani jeerkan ka yarna de iska daayaba maana mi jiroor lacagti hadda ma haysaa oo wiilka ma siinaysaa lacagti mise waan la guriyay waan ma haysaa waxaan hadda biya ilmaha wax ma haysaa wax ma haysaa waxa ay guriga ka soo saariyo walaal waan waxba ma haynaa oo gabadhaada qabay la war ayay hadda haysaa wiilka horta char biya hadda haysaa fiiska walaal inaga taay ma hayno bihimayno bihimayno waan waxba bihimayno waxaan ma dagaalamaysaa waan dilaa dagaalam ma la soo gashay waxaan sharci miyaa hadda leeyahay soo galaysaa hadda leeyahay soo galaysaa waan tu sharci miyaa lahayn waan dagaal والله لا لا يقدر توصي اجي استتي بسم الله الرحمن الرحيم لا عطى شيء الله ما يمنع اسمع لك انا ولا قلت لك والله وتقال لا والله يا سوا عليك شيطانك اسكنا شيطانك اسكنا ترى واتس شيطانك اسكنا dowladda inaad yaa wax macaamil baynu nahay waxbaan isa siinaa wixii cabtaan aad ka qaadano anaga siisan mushaar weyn waa dowladda iska hadlay markii saa loo gaay waxa weyn wixii dowladda ku leh hadii aan bixinaynin waa aad ka jaranayn waa bixinayn waa laa shay yaa chaa haa chaa reenin laga dayn anaga jaranayn maxaa ugu isa ka waraabay way maqlaysa gabadha sootana maqlaysa iyo adiga iyo cid war ma taqaan waxa mid kale ana ka masuulay gabadha iyaduna waa naga masuulay iyaduna waa naga masuul ana ka masuulay gabadha haddana hadii la yeeleeyo waaye wallahi inaan biyaan iyagoo ay aqmaraya inaan deynin waa inaan jabsan biyaan biya laan baan arurto no tan jabin waaye cid ii ogaan ma jirto ayar hadaan jabsado cid ogaanaysaa ma jirto ayar halkan tuubana ku agmarto aadna aad oon dhibatid wax dhicisi maaha waxna arkayaa ma jirin halkanay tuuba iska socota inaguna oon baanno sakraad tan ayar haddaan ka dhaansado arada saa ugu rogo wa adda kasta waan dhaasan biyahanan ani walba inay laag marta tuuba waryaa maxaad deesha ka wadaa oo biyahanan jabsanaya ayaa agmara oo biyuhu miyaana kuwii maga wadanka ka dhexeeya ahayn ay ummadda ka dhexeeyin hadday ka dhexeeyeen si waraada adeer ha jabinni waan jabin waraan dan dhaasan maxaa xaggadayd waraada biyaha annagaba ayaan dhawayd baa laloo geliya ummadda u tago wakaaladda biyaha u tago waxa tahay ii geliya waa lagu gelinaya waa arado noo banaa annagu annaga gashanayne oo annaga jabsanaynaa maxaa ka gala biyaha dowladda war sharciga ha ku gafin war adii ha sharcilaynin ordan dhaf waa hagaag waxaad ka hesho waxba hayga siin war arad maxaadiga maxaa kaa galay dee waa hagaag adi maxaa kaa gala biyaha dowladda war waxaa kaa galay ummadda arado naga tag waa hagaag ord aad kaysoon soo bal ma yaa fadhiishiisa dhow faray afka kula soo wada geli maxaa say ka gali biyaha dowladda biyaha dowladda saa maxaa ka galay
وريه وقفه قوي محبيلة مي محال أسيسا بيا أنا قوب هكذا نشوف سنة يا حبال بالمدير أبغى مقصبتها تشوف سنة ها هكذا نشوف سنة يا توبة هكذا مرتين ما قلت هذا ما هذا مقصبت دي بتشبي ما تريكان كيس وقارت ها وك الله رأتك ويا فرويلنا بابا هاي ونشوف سنة وريا ما لقيتها واحد كاره بواحد رار ها واحد سميسا ها وأنا روما أربعة بكارها إجراء ماي وهذا قصبت المعين لو تعبا كوبا حيو قرش با كوبا حيو ريرا لوج اليو ummaday kana haysta ana ummadu maran baa war waday ila dab hala ma tiide ay ma ummada taa ummada wata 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 war yadi aasay marta ha wallahi waxan ka baqaya waxa ina dambiila ku noqoto qol ku noqol ba yar dhaaf ina adero balan kula ayaga saadu chabsanayso ha aro endo boodan war yaa ha waka markii wax kana saar ha هل ما خاخه ديوا وحنا سيدي اه غعنتا يغ سيقو ياي غعنتا علاش يغ سيقو واه غعنا اكو قبل نوت ما غعنتا الا انا ما يغ سيقو اه شريكه كان كو قبل نيا اي خو ورياه اه مرشا كاتو اه انجر كانوا مغربي انج اغا ليش هو ندي لا كو ما يربا ما كو ما يرس ما كو ما يغ شريكه كان كو ما يرندو اه هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وار وكالة بيها زوماها اول الواحد وكالة بيها هذه ماشي اللي هو هول باكتشر تهالك كان قبليقة الضباط ايسون كالصدحات بلوغ قلبات ايها اللقيت شبيهي قصبات دي بيها اللقيت شبيهي او تتكدوران ايها دي مركا هوشاسا هالك كتشر ننكي شبيهي يددكي شبيهي وابعك تاقيهين ee soo gaar hawsha waayo walaal waad mahadsantay qof ma waad dhabatay hadaan soo baxay la hawsha oo ka hawlgalay adigu halka taagno bal anaga ku imelna hawsha waan ka anaga wax ka qabareyna walaale way way waan joogay way ku sumaya waa dhawtaar baa lagu qabsada maleeba walaal waxan ka baqay reerihi loo talaalay markuu ka go'a war hadal badan ma jeeday ku ma tiigu qabo ila lacagna ma tiina loo qabo ma hay ma wadi gente wax loo dhig ma xaq ugu dhig ee ma من هذا حافظه؟ آه إلى درس. لكن أنا قلنا ما سوى مرت توبة ده. توبة بين ما مرت. كلا الناقصة. آه. أريد أربعة قارنة قارنة كتبية. جميل. بكتبين أيام وأنا قارك. إيه. ما دي قبل تدي. ويوم بقطع. يا مثلا كل هاي كوب غن. مركي ما كل هوار ربي كوب بسنتة. ما هو هذا ما هو. أنا بيت. مثالك وحي وحيان بعلى صاري يوم لا تبرو وكت وكت دي ما ذاتي قلت بس مي قال له قاني وكتك ورور فور وكاري ورور بيا ما لاتش بيا ذا يا بيا ما لاتش بيا مي هذا بحد بيا وشبني سار ما يجري وام حي هذا ما يروح وين ما يجري وام حي بيا هدي شبيه ورور بوام حي بيا ما شبيه وحوري وري قال رأي وري أقول لك فينا وري أقول لك سار أقول لك سار أنا ما تمسي ورما يا بيا أقول لك فينا ورما يا لكتي فول جاري فول جاري نوع ban joogta uga dhayay xirkiya baalaha ku jira haduu bari joogay iyo badweynta wixii ku jira ilaa bili aadanka baahida laga siman yahay naftii weydaa baqtido biya weeye ogow bulshay kama maaranne waa inaan dhowra biyaha hadii beebkii la dhigay biyaha ku keenay laabriya dubal lala dhaco barta dhex ruux ka jaro dadkuna iska baal maro bal dhaafaan cidii ku oran barkeena bareer u xado biyaha saacada qortaba bishoo dhan intuu ka furo beeraha ku waraabsadiyo baraag weyn oo halkana dana baashi ku furo markaas soo beeganahay
هذا ربي الكي إن كروحي وبحلها بنسوي وعدي بعد تويو.